qasbay inaan soo gal facebook oo mar labaad aan ka soo hadlay. Waxaan halkaa ugu jawaabaa saddex qof. Qofka ugu horeysa waa naagta xumo ee indhisleeda oo sharmuutada oo qondobto oo calanka gubayso. Naayaa iskiifaa tahay, fakimadaa tahay, sharmuutaada calankeena ma gubi kartid. Soomaaliyaana ma tihid, garacadaa tahay, garacad garacad gashay. Soomaalina meel laga yaqaan ma jirto. Caalanka cid ku taqaama lahan. Caalanka kana laga yaqaana. Ma garatay? Waxaan halkan kala kala hadlayaa kan xumo madaxa baranayo fanaanka isku sheega biika la dhahaa. Qaniiska xumo madaxa baranayo naa naagta weyd. Oo fakinka eh. Wariyaa xamar kuma bacin. Xamar inaan saga xabad maa kariga. Xaa ka jiris fotink. Yaa? Kuma bacin xamar. Adiga laa soo doonan. Fakin aata oo qaniis aata oo sharmood aata oo wacdi. Naagta xumo faruuran. Oo niciima degan isku sheegaysa deganteeda ma garanaye. Oo fakimada eh. Naayaa qabiilaystaa tahay. Oo sharmuutaa tahay oo wacdaad dhashay oo tahay. Sharmuutaada kalana waa la yaqaan si loo yeelo. Garacad iyo garacad u dhashay. Hindiga la tumato. Naayaa. Wariyaa filfaas waxa lagaaga soo bixiyay. Inay hindida la tumato. Inaa fakima tahay. Oo qabiilaysa tahay. Oo sharmuuta tahay. Naayaa. Xaafad xaafad kale ma gudubta. Maxaa ka soo jiray sayid faasal? Anaga askar yuun faasal. Muqdisho ku taala. Fakimad yahay. Oo sharmuuta leh. Yaa? Soomaaliland. Soomaaliland baan nahay. Soomaaliland baan nahay. Soomaaliland. Cid garanaysa ma lahan. Caalak meel laga garanayo ma jirto. Baasboorahayna ku qaraabtin. Qaxootadaas ku dhibay Soomaaliya ahay. Gadaali Soomaaliland baan nahay. War Soomaali afar xumo gubataatiin. Isa soo dhiiba. Yaa anaga nima soo raadsanayn adika. Waa halkan badaa noo imaadiin. Wariyaan ciyaam nimcaan hilaaci markay imaado si sharaf leh loo soo dhibay. Dhaweyskaan soo dhameynaa ka gubateen. Anaga idinkoo kalaa ma nihin. Dad idinkoo kalaa ma nihin. Waa dad sharaf leh anahna. Dad caalamka laga yaqaan anahna. Dadka caalamka laga aqoonsan yahay anahna. Niguma daysanayno.